كحدنو بدأ عصر 24 تي في. وزيرك وزارة هولها جود جريانتي يدلك عبد الرشيد دعالة قنبي oo mudooyinka u dambeysaba arrimo nabadayna u joogay deegaan ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle oo dhawaan ay dirir ku dhaxmartay qaar ka mid ah beelahooda dega deegaanadaasi ayaa maanta soo gaaray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn wasiirka intii uu san magaalada soo galay waxa uu koonaha magaalada salaan sharaf kaga qaatay cutubka ka tirsan ciidanka qaranka ee Soomaaliland ugu dambeyntii waxa uu wasiirku u soo gudbay gudaha magaalada Buuhoodle waxa uu kulan la yeeshay lagaga hadlayo arrimaha nabadgelyada deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ismada cuqaasha culimada diinka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Buuhoodle kulankan oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ka gadaal markii uu soo dhamaaday waxa uu wasiirku uga warbixiyay natiijada kulankani ka soo baxday iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda dhaqanka ee deegaanka Buuhoodle halkan Buuhoodle hotelka rays waxaan maanta shir ku yeelanay odayada Buuhoodle awqaasha oo badan oo ka tirsan awqaasha Buuhoodle wax garadka dhalinyaro taa oo aan uga warraminay socdaalkayagii aan ku nimi Buuhoodle iyo hurufadhi kaas oo ku saabsanaa nabadgelyada guud ahaan iyo shaqooyinka ka dhacay meesha la yiraahdo go'on dhaale arrinkiisuna ku dambeeyay meesha la yiraahdo agaag iyo hurufadhi arrinkaas oo aan ayaamahan ba wiigan ba aan ku jiray wiigi dhamaaday baan ku jiray oo meel wanaagsan maraya marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadkii sidii hore aan uga tacsiidiyay tacsiida dadka samariyay ma la ka siiyo ida arrinka jifi oo haydna hurufadhi joogtana dadka ina ilaahay waxaan uga barayaa inay ku samraan oo arrinka sida aan looga warsugayo ay uga warsugaan sidii aanu ku ballanay sidii aanu ku joogno hurufadhi sidii aanu halkan imka Buuhoodle ku joogno in arrinka wax qabadkeeda bartii laga gooyinay la wado oo hadeer wax ka haray aanu jirin in sida dadku qaataan isla markaana waxaan yana ku boorinayaa uqaasha wax garadka garaadada jooga agaag in arrinka afjarkeeda ay sida ay u wadaan u dhameystiraan ay ugu dhaqsaha badan iyagana salaan iyo sharaf iyo magac ba halkan uga soo jeedinaya dhammaan wixii erga meesha isugu yimi mid ciidan mid uqaal mid garaado intaba in ay arrinkaas jiidankiisu sii soconay uu soo afgo maadaama aynu ku jiray iyadana way ku bogaadinayaa khayr halkan odayada maanta aanu ku jiray waxaanu ka jiray arrinka laftiisa sidii looga qayb qaadan lahaa sidii loogu baraarugi lahaa sidii loo xasilin lahaa sidii khayr uun xaq wax ugu fuli lahaayeen baanu kaga qayb qaadanay waana isku afgaranay odayada arrinkaas fiican oo boqolkiiba boqolah baan isugu afgaranay waxa kale oo halkan faraya dadka reer Buuhoodle aan uga soo jeedinayaa nabadgelyo wax dhaama oo jira ma jiro waxaan oran lahaa cid kasta oo Buuhoodle ku soo aroorisa oo maanta meel uga banaantay ama qiilo haysta in nabadgelyo in laga taliyo baan kula talin lahaa Buuhoodle saasaa u dana dadkana saasaa u dana ummadda saasaa u dana dadka deegaanka Soomaaliland saasaa u dana darisyada saasaa u dana guud ahaan Soomaaliland saasaa u dana dhankiisa waxa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi oo soo dhaweeyay wasiirka iyo dadaalada nabadeed uu ka wado deegaanka Buuhoodle tobankii bishii lixaad 2020 ka waxa halkan noogu soo gaaray oo ku soo dhaweynay magaalada Buuhoodle gudaheeda hotel rays baad aragtaan inaan hadda halkan ku qabanayno wasiirka hawlaha guud iyo guriyeenta ee dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ayaamahan ba ku hawlana shaqaaqadii dadka walaalaha ka dhacday horfadhi iyo go'on dhaale taasoo maantana aan halkan nimi midada inta leegna aan ku jirnay dhexdhexaadinta dadkaas hawshiina meel wacan noo marayso Najiib Abdiwali Abdixiis telefishinka caalamiga badda 24 Buuhoodle markasta meel kasta iyo waqti kasta badda 24 TV kala soo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barnaamijyada bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter سيادو نقطو قفكو غوريا داودا موقالادا ان سو غلنو فضلا سبسكرايب صار جنبلا الريق برتيدا يوتيوب سيدو كله لايك يو فولو كدفو برتيدا ان كلن هاي بيجكا بدعستون فور تي في وويلكا وحا اتريسو